وعنا وناكسن دا وضيال هالكن وعاسمة دا جانيل أو وربحنا حيسالة أتكاد جيستان وربحنا دا دق دق هاي ممكن نسو غاريان دين هينانا وحا كاميدا قدقة دورشة دا كونفور قلبيد أو ورسو ساري كدب حرقي روبو سيدي لو شرقولي شيخ مختار روبو أبو منصور كدبنا لو حري دولد دا فدرال كي سوماليا أو ورسميا كسو سارتي حرقا مختار روبو عيدما دا إتوبيا أو بنانك أو سو ساري تانجيادو دي دقال iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka baydhabo ka socdo Muqtar Robow oo laga soo dejiyay magaalada Muqdisho iyo waliba sidoo kale waxa aad maqli doontaan xilibaan Mahad Salaad oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in uu Ethiopia iyo Eritrea dalka Soomaaliya ku qabsado qodobadaasi qaar kale ayaad ku dhageysan doontaan wararkeena caasimada Janel aad xiligan ku daawanaysaan gudiga doorashada Koonfur Galbeed oo war soo saaray kadib xarigi Robow سيدي لو شرقولي شيخ مختار روبو أبو منصور كدبنا لو حري ورر كان نغسو غارة يمغالة دا بيدبايا قبل كبايا يا شيغ يا إن عيدة مدى إثوبيا اي كحيستين شيخ مختار روبو أبو منصور إلا كدو شيخ مختار روبو أبو منصور ايا شيغ إن حري جيسا وها قاب شرقول أه أو لغسو شقيي إلا حقو غالة أو كدو مختار روبو أبو منصور ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiya ay ku sugan magaalada Baydhabo ay ka dambeeyeen falka lagu xiray Abu Mansur waxa ay sheegeen in Muqtar uu ka mid ahaa murashaxiinta Koonfur Galbeed oo lagu la balamay madaxtooyada maamulkaasi inta badan murashaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa balamiyay Abdul Qadir Sharif Sheekhuna oo ah kusimaha madaxweynaha sidoo kalena ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed qof ka mid ah xogaynta Abu Mansur ayaa sheegay in ridda madaxtooyada markii uu marayay lagala degay gaariga kadibna halkaasii lagu jirdilay lana kaxaystay magaalada Baydhabo ayaa waxa ka socda rabshado ka dhashay xariga Abu Mansur waxana sidoo kale la sheegayaa in magaalada laga maqlayo rasaas ka dhacaysa meelaha qaar war degdeg ah oo soo gaarayo ayaa waxa uu sheegayaa in gudiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay soo saareen jadwalka doorashada iyaga oo go'aamiyay in doorashada madaxtinimada ay dhacayso 19ka bishan December ee sanadan 2018 arintan ayaana waxa iimaaneysa kadib markii la xiray Muqtar Robow oo ka tirsanaa murashaxiinta ugu cadcad doorashada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka walaacsanayd murashaxnimada Muqtar Robow ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed taasi oo muuqata hadda in meesha ay ka baxday kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen Robow taageerayaasha Muqtar Robow iyo qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxay qabaan in dawladda taageeradiisa ku sii xoogaysanaysay magaalada Baydhabo taasi oo aad looga cabsii qabay xilibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu doonayo in uu Soomaaliya ku qabsado ciidamada dalalka Itoobiya iyo Eritrea Mahad Salaad ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay saddex qodob oo uu yiri waxa cadeyn ay u tahay qorshaha madaxweyne Farmaajo qoraalkaasina haddii aan idin akhrino waxa ay tahay waxa uu xilibaankan yiri Farmaajo Itoobiya iyo Eritrea ayuu rabaa dalka in uu ku qabsado madaxweyne Farmaajo eedeynta baarlamaanka uu u soo joodiyay in ay sax tahay uuna rabo Itoobiya iyo Eritrea in ay xoog ugu qabtaan Soomaaliya xoogna uu wax ku maamulo daliil cad waxa u ah inuu ka tallaabsaday dastuurkii oo uu ku dhaartay golihii shacabka ee doortay guddoomiyihiisuna uu 72 saacadood madaxtooyada ugu dhaxirnaa in ciidamada Itoobiya ay maanta u afduubeen Muqtar Robow si looga reebo doorashada Koonfur Galbeed meeshaana uu uga soo baxo madaxweynaha uu isaga rabo in madaxweynaha Eritreana uu maanta Muqdisho marti ugu yahay si uu ugu keeno ciidamo xoog ugu qabta Muqdisho uguna baacsado siyaasiinta ka fikirka duwan duqiyaha waa ay ka khaldantay ee taariikhda gadaal ugu laabo dalka iyo dadkana bohol ha ku ridin mahadsanidiin saasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray xilibaan Mahad Salaad qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka gar ahaan qulddada badbaado
ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan sida ay kaga xun yihiin xariga Mukhtar Robow. Xildhibaanadan oo u badan kuwii muushinka ka keenay madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Amison cambaareeyeen, waxaana ay sheegeen in sharciga ay baal marsan tahay xariga Mukhtar Robow. War qoraala oo ka soo baxay shirkaasi jaraa'id ayay xildhibaanada ku sheegeen in ay dacwad ka gudbin doonaan ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay xariga Mukhtar Robow. Warbixintaasina way noo soo socotay isla dagaalka baydhabo haddii aanu eegno ka socdo. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaa meel adag maraya xaaladda guud ee magaaladaasi iyada oo jawiga magaalada uu isku beddelay saacada gudaheeda. Markii ay ciidanka Itoobiya xireen musharax Sheekh Mukhtar Robow Abu Mansur oo hadda Muqdisho la geeyay sida wararka ay sheegayaan, ayaa waxaa durbaba magaalada ka bilowday dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalkaasi ku dhinteen 4 qof oo 2 ka mid ay yihiin ciidamada Itoobiya kadib markii ay isku dhaceen ciidankaasi oo garabsanaya kuwa booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan ay geysay Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada Sheekh Mukhtar Robow. Magaalada Baydhabo waxaa aad u buux dhaafiyay ciidamo la sheegay in Robow ay taageersan yihiin, waxayna taasi keentay in ciidamada Itoobiya ay bannaanka u soo saaraan taangiyo, welibana bartamaha magaalada ay difaacyo ka xirtaan. Rasaas goos-goosa ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo, waxaana xiran dhammaan ba goobaha ganacsi ee magaaladaasi, iyada oo durbaba magaalada ay isu beddeshay goob colaadeed. Shacabka ayaa bilaabay inay aadaan meel walba oo ay kaga gamban karaan rasaasta, mana jirto waanwaan iminka socoto. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya lama ogo halka ay la aadeen Sheekh Mukhtar Robow Abu Mansur oo markii la qabanayay ku sugnaa xarunta madaxtooyada Baydhabo. Iminka wararka tilmaamaya Mukhtar Robow oo la geeyay Muqdisho haddii aanu eegno, Sheekh Mukhtar Robow Abu Mansur ayaa goor dhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ila wareedyo aanu ku kalsoonahay ay noo soo gudbiyeen. Robow oo maanta gelinkii hore lagu xiray magaalada Baydhabo ayaa waxaa garoonka ka soo dejiyey diyaaraday leedahay shirkadda African Express, sida ay wararka tilmaamayaan. Waxaa Robow la socday oo Baydhabo ka soo kaxeeyey ciidamo aad u badan oo kuwa dowladda Soomaaliya ah, sida aanu xogta ku helnay. Robow ayaa kadib lagu qaaday baabuur qafilan, waxaana la wareegay ciidamada Niisa, lamana yaqaano ilaa hadda halka la geeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka gaabsaday in magacooda la sheego ayaa waxa ay caasimadda Janeel u sheegay in halkaasi ay ku dhammaatay murashaxnimadii Robow ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu doonayay. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay xariga Sheekh Mukhtar Robow Cali Mansuur oo ahaa murashax u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Robow la xiray kadib markii uu jabiyey 2 qodob oo hore lagu heshiiyey, kuwaasi oo kale ahaa in Mukhtar Robow uu ka tanaasulo fikirkii xagjirnimada si cad oo aan qarsoodi lahaynna uu uga tanaasulo oo uu cambaareeyo fikirka xagjirka ah islamarkaasina uu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. 2, in uu ka tallaabsanin ficil wax u dhimaya nidaamka dowliga ah iyo minjixaabin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Dowladda ayaa sidoo kale ku eedeysay Robow inuu bilaabay in uu soo geliyo hub iyo dagaalyahanno magaalada Baydhabo, wuxuuna abaabulayay ciidan uu ugu talagalay handadaad iyo khalqalgelin ka dhana amniga guud ee dalka, gaar ahaana magaalada Baydhabo, taasi oo muujinayso in aanu Mukhtar Robow marnaba ka tanaasulin fikirkiisii xagjirnimada ahaa, diyaarna uu yahay in uu mar kale dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa tiri haddaba, iyada oo wasaaraddu amniga digniino hore uga soo dirtay faldambiyeedyada Robow faraha kula jiro, waxa ay maanta oo taariikhdu tahay 13 December 2018 muwaadin Mukhtar Robow. Fadlan daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay beejkeena YouTube-ka aanu ku leenahay ee caasimadda Janeel, subscribe saar si aad ula socoto warbixinada degdega ah ee aanu idinla wadaagayno.